maalintii xad ee taariikhdu ku beegnayd 26-ka bisha November waxa komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay natiijadii ka soo baxday doorashadii guud ahaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka qabsuntay ugu gudbiyay maxkamadda sare ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland qaraar ay maanta soo saartay maxkamadda sare ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ku ansixisay natiijada ka soo baxday doorashadii guud ahaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacday 13-ka bisha aynu ku guda jirno waxana halkaas ka akhriyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Aadan Haaji Cali Axmed waxaanu u dhignaa sidatan markay aragtay dhamaan asbaabta kor ku xusan oo dhan waxay soo saartay qaraarkan qaraarka maxkamadda sare ee dastuuriga ahi koow waxay ansixisay natiijada ku meelgaarka ah ee doorashada madaxtooyada 2017 ee ay u soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ah sidan koow xisbiga ucud oo helay 23,414 cod oo u dhiganta 4.17 boqolkiiba laba xisbiga kulmiya oo helay 305,999 cod oo u dhiganta 5.1 boqolkiiba iyo xisbiga wadani oo helay 2,229,999 cod una dhiganta 4.73 boqolkiiba taas oo sharci ah in xisbiga kulmiye oo helay tirada ugu badan codadka kuna guulaystay tartanka doorashada musharaxiintiisuna ku guulaysteen xilalka madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland oo kala ah koow musharaxa koowaad ee xisbiga kulmiye mudane muuse biixi cabdi xildiid oo uu ku guulaystay jagada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland laba musharaxa labaad ee xisbiga kulmiye mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shire oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha 11-ka 2017 guddiga garsoorka koow aadam xaaji cali axmed gudoomiye maxamed cumar geelle xubin cabdiqaadir axmed maxamed xubin maxamed faarax siciid xubin cabdiraxmaan jaamac xayaan xubin cabdiraxmaan xasan nuur xubin cabdilaahi cabdi aadan xubin cali shucayb sheekh ibraahim nuur xubin cabdiraxmaan xuseen caynaan xubin yaxya cali idriis xubin axmed diiriye qaalib xubin sahre ismaaciil oo ah kaaliyaha sare ee maxkamadda sare dastuuriga ah dhammaantoodna way saxeexeen waa xiriirkoo saar wararka star tv hargeysa